كولانكاني وشر قدوميه قدوميه قبل كيران دولة قبلات كرشب اللي عبد الله احمد مالن سفرو او لا شغو جوجو دغمدا ما تبان قبل كيران يا سوق جري شركه امنيه قبل كيران يحوجنت ودا شقينتا مامولدا دغمويك الى منها امنيه قبلكا وحنا كولانكا قوبجو كا او كقيب غلي قدوميه حقينك سياسه ماريد قبل كيران حسن ابراهيم عبد الله حسن عربي تليكو حقينك قيبتا بوليسكا قبل كيران تلياشا بوليسكا دقمويكا متبان يا بلدوينة مسولينتا مامولكا دقمدا متبان حبنا كمدا لابدو قليو دولة هرشب اللي يشدوه كلا تلي حقينك قيبتا بوليسكا قبل كبنادر كورني علي بلوح عبد المهدل واسنه هو لشاق وجوغا دقمدا متبان يا قبل كيران كولانكو ها ميسا عدا قاتي سلامار كان ورباينتو يبنا جو كيدا يا مركو استودا دي كده واح ورباينتا وغور بحيا كولانكا يو حيابين لوغا هالي ودوميها دقمدا متبان يا دولة هرشب اللي بشير عبد الرحمن شاكيه kulankii maanta iyo kulamadii maanta ka qabsomay gudaha degmada Mataban oo maaragtay oo shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u kala qaybsanay laba qaybood qaybta ugu horeysay ee heed shirka ee maamulka heer gobol iyo heer degmo oo runtii la isku waydaarsaday fikrado kala gidisan oo la xiriira arrimaha iskaashiga maamulada iyo wada shaqayntooda iyo sida maaragtay hay'adaha iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay maaragtay u wada shaqayn karaan oo ugu fudud maadaama dawladnimadu faraysto kala sarreynta iyo wada shaqaynta nidaamka maamulka marka si ay ku jirto shaqada dawlad goboleedka iyo midda heer gobol iyo mid heer degmo si waafaqsan oo maaragtay shuruucdaas in shaqada la waafajiyo oo shaqooyinka maaragtay maamulada wada shaqeeyaan iskaashi yeeshaan mar walbana arrimaha soo kordha ee gobolka ay maaragtay si dhow uga wada shaqeeyaan kulankaas ayuu ahay oo maamulada ayuu dhexeeyay kulanka labaadna wuxuu u dhexeeyay hay'adaha amniga booliska iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo oo asna qabsomay kulankii labaad ayuu ahay asna looga hadlay ajendayaal kala gedisan oo la xiriira arrimaha amniga gobolka iyo maaragtay midka degmadaba oo runtii iyo midka degmooyinka oo runtii aan leenahay waxyaabo hordhac ah oo muhiim ah oo shaqada amniga iyo shaqada maamuladaba qurux ku ah shacabkana dan u ah ayaa maaragtay isla soo dhaweeyay meel fiican ayay maraysaa arrimahaasna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maaliyadda maaragtay arrimaha amniga iyo arrimaha maaragtay maamulka intaba si faahfaahsan iyo si maaragtay dhowrsan iyo si qurux badanba in maaragtay looga shaqayn doono looga wada hadli doono looga xajoon doono loo qodobayn doono aan rajaynayna in maaragtay markuu soo gabagabowdo kulamadu maadaama ay socdaan weli deynta midkii amniga iyo midkii maamulka oo dhowr qodob maaragtay lagu falanqaynayo maadaama ay socdaan waxaan rajaynaynaa markuu soo gabagabowdana in si faahfaahsan maaragtay wixii ka soo baxay kulamadaas oo lagu gunaanado inaan saxaafadda lala wadaagi doono qaalin xumaan ismaan kacse warbaahinta qaranka degmada Mataban.